السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوائر الرحرب ما انت وحان ورئيسي قارة الله وضي لنا عبد الله مومن إيو حسين جيلي وحان وحكو الدين دونا وضا هذا لذا الله شيئي إني دولد صومالي تن إتوبيا إي كليين دالك تركيا إيو واللي كبدل كالدستور وما انت كدع أي مغالا ذاك اسمايا إي حرونتا مامون قوليت كاس هدوا كسو دوائر الرحرب أونلاين وغرينا عبد الله معاك اوغنا هاي شركه كسعوده طوكيو بسم الله الرحمن الرحيم سيده الله سعودتي شلي صبح وها مغرد انكره عاصمه تركيا كبلوده شر دحدحادين اه او دوله تركيا اي كتهي فودوداي فاسيليتيتور او دحيا ايتوبيا هي دوله فدرالك او صوماليا وجيدكيسونو اها ان هشيس لوغا غار ام حل لوغا غار ارينت كوسابسن كلافكي كدشاي heshiiskii dhexmara Ethiopia iyo Somaliland ee MOU-ga ahaa sida xalay la shaaciyay communique ama war saxafadeed hal beej halkiisa ah oo ay soo saartay dawladda Turkiga oo shirkad lagu soo xiray waxa uu muujiyay shirkii inuu soo fashilmay oo guldarro uu ku soo dhamaaday ma jiraan wax natiijo ah oo laga gaaray oo ka soo baxay marka laga reebo in lagu heshiiyay sida ku qoran communique-ga bisha September 2-deeda sanadkan aan ku jirno in dib la isugu soo laabto taa macneedu waxay tahay ma jirto haba yaraate wax nuqta ah wax qodob ah oo la qabto oo ka soo baxay shirka wax horumar ah oo shirkaasi uu sameeyay dabcan ma ay jirto wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo shir jiraayd qabtay dabcan war saxafadeed asaga uu soo diyaarinay meesha laga akhriyay ka akhriyay wuxuu sheegay in dhinacyada si gooni-gooni ah ay ugu kala dabqaadayeen inay isku dayeen ma aragtaa in xal loo helo arrimaha arrimaha noocaas oo kala oo iska war saxafadeed u qoran hab iska diplomatic ah oo aan ma aragtaa Soomaaliga lagu yiraahdo runaha sheegin beenaha sheegin waxa sheegtan haweenin lagu yiraahdo ayuu ma aragtaa meesha ka akhriyay sidaas ayuu shirku ku soo dhamaaday xogaha aan helayno markuu wax sheegaysaa in 12 saacadood meesha ay shirka uu ay labada dhinac ay ku wada jireen dawladda Turkiga waxay leedahay si gooni gooni ah u kala dabqaadeenay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya meel gooni uu joogay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiyaana meel gooni uu joogay taas wax macna aan soo kordhinayni sababtoo ah hadii qof kasta meel gooni uu joogaayo ma Muqdisho iyo Addis Ababa la kala joogo maxaa loogu baahday in diyaarad la raaco oo Ankara la dego oo qarash iyo hotel la galo ma lama baahdeen marka taas wax weyno macna hadda ka soo baxay ma ay jirto waxa marka muhiimka waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay muhiim ka tahay waxa waaye dawladda federaalka Soomaaliya goormuu mowqifkeeda isbedelay waa iyadii ku doodaysay inaan la hadlaynin Ethiopia ilaa MOU ay ka noqoto goormuu isbedelay haddii se ay Soomaaliya marna u ordaysay Ethiopia marna ma aragtaa ay warbaahinta iyo baraha bulshada ay ka jeedinayso hadallo aan meel badan gaarsiisnayn maxaa keenay inay hadda ma aragtaa aado meeshaas maxaa keenay maxay Soomaaliya u awoodi la'dahay in walaalahood Soomaaliland oo Soomaali ah oo ku diin ah oo ku af ah ay la hadlaan halkii ay Ethiopia aadayaan oo ay wada hadal ka raadinayaan oo Turkiguna u dhaxadinay su'aalahaas idka jawaabaysa ma leh nasiib darro dadka Soomaaliyeed looma fasiraayo dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegaa in Hargeysa ay cadow ku tahay xamar laakiin waxaa laga bootina oo aan loo sheegaynin xamar inay raadinayso oo ay rabto Addis Ababa dadkii looma sheegay waa nasiib darrada weyn oo meesha taalo waa ninka walaalkiisa rabin inuu la hadlo ee aan arkaynin nasiib darrada annaga laftirkeena waajibka naga saaran inaan muujino cadeyn dadka u bayaamino waxay tahay war ninka walaalkiisa diidan Soomaaliga ku diinka ku afka diidan inuu la hadlo ee aan rabin cadow ku tilmaamay ee aad aragtay madaxda dawladda federaalka waxa hadalla ay warbaahinta oo nacayb ka buuxa ay marinayaan ee haddana raba Addis Ababa inuu la hadlo rabo ninkaasi ma nin fiyooba ninkaasi siduu kula yahay waxyaabo la yaab leh ayaa meesha ku jira intaa waxaa dheer oo iyadana soo kordhay dawladda federaalka iyada wada hadalkan raadisay Soomaaliya
waxaan inuu xalay madaxweyne xasan sheekh sheegay madaxdooyada ka sheegay inay dowladda Itoobiya dhexaayna dhexaadisay turkiga oo turkiga ay la soo xiriireen laakiin xaqiiqatan waxaa jira waxyaaba hadda pressure ku ah soomaaliya oo arrimahan soo dedejiyey maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah Itoobiya MOU-ga fulintiisa ayaa soo dhawaatay oo waxaa socda qorshe xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu MOU ku horgeynayo baarlamaanka dalka Itoobiya waa qodob dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaqii ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ka wadaan sidaa ogtahay Itoobiyaanku waxay yihiin qayb weyn ka yihiin amniga dowlad goboleedyada Soomaaliya badankood Jubbaland koonfur galbeed Hirshabeelle qaybo badan oo dalka ka mid ah waxay ka yihiin amniga muhiim ee ka yihiin ciidanka ATMIS ayayna ku jiraan bishan July oo hadda bilaabatay dhammaadkeeda midowga Afrika ayaa la filayaa inuu fariisto oo guddi ay u saareen arrinta ku saabsan howlgalka bedeli doona howlgadka ATMIS ka dambeeya guddigii go'aanka ka gaari lahaa bishan July dhammaadkeed ayay soo noqonayaan report ay keenayaan waxaa laga wada hadlayaa ciidanka Itoobiya inay ku jiraan ciidanka midowga Afrika ee howlgalka ay Soomaaliya ka howlgalay iyo in kale ayaa laga hadlayaa wadahadallada marka waxyaabaha riixay waxaa ka mid ah waxaa la rabay in la boobsiiyo oo laga gaarsiiyo inta aanan la gaarin dhammaadka July oo wax un maaragtay laga soo saaro laakiin sida hadda ay muuqato ciidanka Itoobiyaanku weli waxay qayb ka sii ahaan doonaan howlgalka gudaha Soomaaliya intaa kuma eka waxyaabaha soo dedejiyey waxaa soo dedejiyey maamul goboleedyada dowladda federaalka ka tirsan qaarkood ayaa already u dhaqaaqay arrinta Jubbaland hadda ka bilaabatay maanta dabcan waan ka hadli doonaa arrinta arrimaha kale oo ka socda koonfur galbeed oo dabcan ay u diyaar garoobaysa inay doorashooyinka qabsadaan xasan sheekh meel cidlow soo fariistay maamul goboleedyadiisana ma hayo soomaalidu waa kala irdhayey waddankii o dhan colaad iyo qabiilaha waxaa ka socda colaad qabiilaha ka socota cid rabto ma jirto kulla fidna cinda xasan sheekh xasan sheekha ummaddii o dhan qoorta isu geliyey taa markuu arkay xasan sheekh oo fashilka uu dhex fadhiyo wax uula joogo ayna jirin ayuu ka raadiyey naf turkidii oo uu yiri Itoobiya Itoobiya hal igaarsiiyo meeshaas naf igagama dambayso taasaa marka keentay dadka soomaalida waa inay fahmaan wadahadalka Ankara ka dhacay soomaalida waxaa ku qasbay xasan sheekh oo dal iyo duuyo iyo dal iyo cid u hayo aanay jirin taasaa keentay xaqiiqatan marka taas waa waxa socda waa gartay marka micnaha waxa waaye wuxuu isaga sii jeedinayaa arrimo domestic oo problema dhibaatooyina siyaasadeed breshar noocaas shacab isaga sii jeedinaya maadaama waxaa ka socda gobolada dhexe dagaalaha ka socda Jubbaland maanta dastuurka waxbay ka bedeshay khaatubo iyo somalilan dhibaa dhex taala puntland iyo federaalka hool baa dhex taala waxyaalahaas dhan bay u eg tahay inuu madaxweynaha iska sii jeedinayo oo shacabka barasha nooca iska sii jeedinaya saas omaynka absolutely maadaama goboladii federaalka ka tirsanaa ay halhal uga sii siibanayaan puntland horey federaalka uga baxday no longer member ma aha puntland dowlad federaalka qayb kama ah way caddaysay waxaa iyadana maanta tallaabada ay qaaday federaalkii macsalaamaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo lix qodob oo ka mid a dastuurkii Jubbaland wax ka bedeshay qaadayna dhabaha doorasho dadban oo Jubbaland ay qabsanayso Itoobiyaanku waxay qayb weyn ku yihiin amniga gobolada Jubbaland ee ka mid ah gedo ay ugu weyn tahay la socoto xagga kale koonfur galbeed doorasho iidan usu diyaarinaysa marka xasan sheekh maadaama waayadan baryahan wararka aan maqlaynay cabasho badan uu ka gaarsiinayay maamul goboleedyada oo qolyahan beesha caalamka uu uga dacwoonayay haddana ay u muuqatay inuusan meel wax kuma jirin soomaalidina ay ka kala tagtay ayuu wuxuu isiri amay kuu roontahay amaad inaad la heshiiso Abiy Axmed ra-iisul wasaaraha Itoobiya wadahadalka Ankara ka dhacay intaas unbuu ku saabsan yahay aan u wacana dhanka Jubbaland jeele ama dhanka Jubbaland marka jeelo maanta dastuurka waxaa laga bedelay arrimahaas bal maxaa naga siin kadaa dastuur badal uu leeyahay madaxweyne xasan asaa yiri kuma raba ay leedahay shali dadkan asaa markuu mucaaradka ahaa sideeda waxaa waay god qiyaanaha qudina la dhah god adima qudina ku dhacda laga yaaba marka madaxweynaha arrinta maanta haysata shali asaa madaxweynihii ka horreeyay ama xukuumaddii asaa ka horreysay ku dhigi jiray marka dastuurka maanta yacni maxakurada la bedelay maxakurada dowlad goboleedka Jubbaland ay maxakura baarlamaankeeda ay bedeleen maantii maxakurada nabar la filayay maxakura naxdin malah madaxweynaha wuxuu hase hore u sameeyey waaye sideedana waxaa
marka time waada Soomaali marka minimada dalka iyo siyaasadda markeen stable tahay aad rabto ama muhaafad ah oo mucaarad ah hoggaanka dalka joog ka magnaa mal walba sida danta dalka ku jirta iyo dadka hadii aad u fikirto adigana marka qasaarumis laakiin madaxweyne Xasan asiga been iyuha iyo maxaa ku jira qadajex iyo maxaa ku jira Soomaali in kala tagto ayaa maxaa ku jiraada ayaa asmeen jiray even wuxuu fadwooday hata muwaadinka Soomaaliyeed ee inta walaalkii Soomaaliyeed ka carara Ethiopianka ama Kenyatiga ama dowladaha kale shee u taga asaa u fadwooday yiri Soomaali kara soo cabsanaa oo ka carara halkaas tagay markuu ku saxay yiri in isbadbaadi asaa shalay fadwooday maanta wax haysta marka madaxweynaha marka asaa marka shalay yani fadwooday ama wixii shal asiga uu xalal u ahaa maanta ma diidi karo marka wuxuu ku qasban yahay in maxaa ku jira siyaasad oo qara iska toornimo haddana inuu Soomaali inteeda kale inuu ka ordo oo haddana Itoobiya dowlado kale yihiin oo haddana dawada la galsi yacni asi loo dhageysto oo maamulada dalka ka jira loo ignoor gareeyo Soomaaliya ugu weynta marka taasna ma shaqeynayso yacni dal walba ama maxaa ku jira mas'uul walba waxaa waaya dantiisu yaqaanaa madaxweyne walba ama mas'uul walba dal hoggaamiye wuxuu leeyahay aragtidiisa siyaasadiisa iyo dalkiisa wax u roon marka madaxweyne Xasan intaasba ma garto waa nin inta badan howlo kale is u gooniya iyo waxyaabo kale baraayfada oo in fan haddii laga maarmayn in joogkan u xil saartaa ahayd ay tahay ayuu mar walba qabtaa ama uu ku mashquulsan yahay inta badan marka guud ahaan marka hadalkayga wax ku soo koray ama qodobkaas uu gudbi lahaa waxa maanta socda wax Soomaali inteeda kale ay liyaabayto ama ay maxaa kale layaab ay tahay ma waa wax hore u soo dhacay maanta la layaabi mayno dhanka kalena waxaan leenahayba maanta qaranka Soomaaliyeed wax u dana dowlad federaalka ma shaqeyso waa gartay qodobada dastuurka la bedelay maanta Jubaland wax mana uga sheegi kartaa qodobada maxaa la bedelay qodobada la bedelay waxaa ka mid ah qodobka 7-aad oo sheegaya madaxweynaha madaxweynaha ayaa maxaa ku jiraa la bedelay ka mid ah qodobada la bedelay ayaa ka mid ah kaasoo qeexaya markiisii hore in madaxweynaha laba mar wax ka badan uusan tartami karin taasoo laga dhigay oo loo bedelay yacni mas'uulka ama madaxweynaha yacni intiiba damac siyaasi oo ku jiro waa maxaa ku jira waa la dooran karaa waxna waa dooran karaa marka taas marka waxay ku cadeynaysaa marka in madaxweyne Axmed Madobe uu isku diyaarinayo marka inuu mar kale haddana oo soo laabto oo sida la arki jiribo oo maxaa ku jirada talada iyo maamulka ay haddana mar kale gacantiisa uu ku soo cisto si aad ka warqabno maamul goboleedka Jubaland waa maamulada ugu cimriga dheer ee dalka ka jira marka waa meel waxaa joogo yacni dad oo maxaa ku jira odayaal oo isfahamsan oo maxaa ku jirada intooda badan dagaal isku bartayaal dhig kara gudoomiyaasha baarlamaanka waxa ku jira nin leeyahay Cabdi Baalle oo aan ka warqabno oo maxaa ku jirada asii iyo madaxweyne Axmedow ay Kismaayo ku dagaalameen dad waxa odayaal waaweyn ma joogto oo siyaasad isku fahmay oo sida hadda koor madaxweynaha uu sheegay waa dowlad yar kursigooda haysata heshiiski doona gali kara marka maanta hadii isa soo celiyaan ama dib ay soo doortaan layaab bal horey u fadwoodeen ayayna maxaa ku jira oo laabin jireen marka waxa leedahay waxana waxa la leeyahay waa cagawareejis siyaasadeed ba loo adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye kubad la rabi oo kasoo shaqeeyay markii bartamaha imaade oo laga rabi markii in goalkeeperka iyo ninka maxaa ku jira kubada haysta halkaas markii baasha maraysay ayaa hal mar lagu soo wada orday oo dhawr wa shabaq meeshu dooray uu ka darsaday Axmed aan ugu horeeyay Cabdalla maxaa laga filan karaa maadaama hadda hooshaan taas u dhacday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Prime Minister maxaa laga filan karaa in arrinkaas ka yiraahdaan ama taaban noocba qaadi karaan wa baaran fiican Xuseen ayaan runtii si fiican u sharaxay si dadka barnaamijkan la socdana ay uga faa'iideystaan waxaan rabnaa inaan wax yar aan gadaal wixii dhacayna aan dib ugu soo celiyo sida aad la socotid dadkan la socdaan waxaa la bedelay dastuurkii federaalka kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay lahayd bishii Maarso dhammaadkeedii sanadkan 2024 markii la bedelayay dadka siyaasiinta mucaaradka ah dowlad goboleedyada qaarkood Puntland ha ugu weynaato way ka hadleen aada looga digay waa laga qayliyay waxaa la sheegay in ay keeniso dhibaato keeniso ama crisis badan ay keeniso dalkan wuxuu ku fiicnaa inuu si tartiib ah ku socdo oo qorshe midaysan oo dalka dhan uu u sameeyay lagu socdo lama sameeynin marka waxa moodaa in
dastuurkii madaxweynaha ee dawladda federaalka oo kaliyiis intuu waliba dastuurka dhan ma afar qodob oo asaga si gooni ah u daneeynaay oo ay ugu horeeyso arrinta ku saabsan awoodda madaxweynaha doorashooyinka qaabka loo qabanay arrimo noocaas oo kale ah oo madaxweynaha asaga si gaar u daneeynaay ayuu bedeshay markuu sameeyay arrintaas waxyaabihi uu cuskaday waxaa ka mid ahayd in baarlamaanka federaalka uu yahay cidda awoodda u leh bedelidda dastuurka halkii dastuurka kumeel gaarka ah ay ergo soomaaliyeed soo ansixisay 2012 maamulada dalkana ay qayb ka ahaayeen waxaasuna ay qayb ka ahaayeen hadda proseskii lama marin dastuurka federaalka la bedelay afar qodob afar jabtar oo ka mid ah iyadoo aanan isla proseskii kii hore lagu sameeyey aan dib loogu laabanin taas waa arrinta dhaqaladka dhacay ka mid tahay bulsho rayid lalama tashan dadka intooda badan intii hadli kirtay shucuurtooda dareenkooda way muujiyeen waa iyagii diiday waa la soconay waxaasoo dhan maxaa loo sameynayay hal ujeedo madaxweynaha dowladda federaalka marka teeramkan hadduu ka dhamaado inuu sii joogo iyo inuu doorashooyinka dhacaaya uu asaga maamusho oo guddi doorasho asaga keligiis uu leeyahay uu dalka o dhan ka samaysto middaasoon suuragelaynin waxyaabaha kale o dhan waa waxay ahaayeen isaga darsi ay ahaayeen doorasho qof socdaa la qabana hadda maxaa dhacay marka the same process ayay jubbaland soo koobi garaysay qoraal yaran ka sameeyaan rabaa inaan dib dadka ugu sheego lix qodobaa dastuurka jubbaland laga bedelay waa arrinta ku saabsan dowladda in laga dhigaayo system hybrid la dhaho isku dhaf baarlamaani iyo madaxtooye isku jira ayaa laga dhigaaya waa qodobka 26 dastuurka ee jubbaland ayaa laga dhigaaya markii hore maxay ahayd dowlad goboleed madaxtooye ah ayay ahayd hadda waxay yidhahdeen waxaan u guurnay isku dhafka presidential aan kugu celiyo dowladda federaalka xasan sheekh muxuu yidhi dastuurka waxaan ka dhigaa dastuur madaxweynuhu awoodda leeyahay oo prime ministerka positionkiisa meesha ka bixinaya taasoo dhaawacaysay awood qaybsiga 4.5 ee qabaa'ilka ah macnaha qaabka ay dowladda ay ku socotay dhaawacaysay okay aan soo noqono jubbaland waxay tiri waxaan bedelnay oo meesha laga saaray qodobka 7-aad dastuurka dowlad goboleedka jubbaland oo ka hadlayay xilhaynta madaxweynaha iyo muddada madaxweynaha la dooran karo oo 2 jeer markii hore dastuurka uu ogolaa sax waa la saaray qodobkaas waxaa la keenay qodob 65 la dhaho oo la yiri madaxweynaha marka uu rabo ayuu isa soo sharxi karaa macnaha waxaa laga saaray teeramkii oo dhanba oo madaxweynaha muddo xileedkiisu markuu dhammaado waxaa u furan inuu tartamo ama u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda jubbaland macnaha waa open waaye way furan tahay waaye sidoo kale isla qodobka 65 muddada xilhaynta madaxweynaha waxaa laga dhigay 5 sannadood waa jubbaland ayaa laga dhigay xasan sheekh muxuu rabay oo dastuurka uu ku bedelay muddada xilhaynta madaxweynaha dowladda federaalka oo 4 sano ahayd sidaa la socod 4 sano kasta soomaaliya waxaa ka dhac doorasho xasan wuxuu yidhi 4 sano waa ugu yar tahaye 5 ha laga dhigo oo sanad dheeraada ha lagu kordhiyo doorashooyinkana aan ka dhigo doorasho madaxtooye oo madaxweynaha lasoo dooranayo aan soo noqon jubbaland waxay bedeshay nidaamkii maxkamadii sare oo maxkamadda ugu sareysa jubbaland laga dhigay dowladda oo laga dhigay habka isku dhafka ah sidoo kalena qodobada 31 mas-uuliyaadka baarlamaanka oo ah baarlamaanka inuu awoodda wax kabedelisa dastuurka waxaas leeyahay the same process xasan sheekh waatuu ku dooday uu lahaa bedelista dastuurka federaalka waxaa awood u leh guddiyada baarlamaan iyo baarlamaanka federaalka halka proseskii hore u ahaa in delegates dadka dhan ay u dhan yihiin iyo bulshada rayid iyo wadatashiga o dhan la wada sameeyay arrimaha marka arrimaha waxaa moodaa ay laga bartay federaalka iyo qaladaadkii uu sameeyey laga bartay su-aasha marka waxay tahay haddii tallaabadii uu qaaday xasan sheekh maarso 2024 ay sax ahayd oo dad badan ay qaarkood saas ku raacsanaayeen maxaa tan looga qaylinah maxaa gooni ku ah jubbaland maxaa gooni ku ah okay waxaan rabnaa inaan baasha feer ka dhigno cadaalad ka dhigno haddii xasan sheekh dastuurka wuxuu rabo ka saaray siduu rabo uu yeelay oo dadkii soomaaliyeed uu yiri taladooda iyo warkooda kuma jiro maxaa ku gooni ah kismaayo maxaa gooni ku ah su-aashaas waa su-aal meesha ku jirto oo cadaalad laga sameeyo oo la isweydiiyo
وباهن ممكن وحاربنا هنا مباشر فير كدقنو عدالك واسح ها هدي حسن شيخ دستور كحرب كساري سنو الربقو يالي او ددكي سوماليات او يري التلادو دي وركو دو كومنجرو محاكو قوني احكس ما ايو محاكو قوني كواه سوال شاس وسوال منشي كجرتو او عدالت لغا سمايو او اللي سوي ديو وباهن ان سوال لابنو دور الشقف يعود هدى مدعي كرتا سوماليا او ملاقي قبر حسن شيخ يتاجر يا شيسة كبا سوقات سيد عي ربان أقرعه بحيليهن دور الشقف يعود عن قبانينا هاي دالس عتين حالي كود اللولي ووهد لي هذا الكود جيد وحيري ما دام امتحاناتك دوكسي قصر لقى قبطي قبال هذا مالك ميت قبال هذا المهيا مالك ميت لقى قبطي دور شروع جين كرناوير فاين اوكي انسان نقنو هذا ربتي حسن شيخ دور الشقف يا عدا صومالي إني كدع دوا كل ربنا كنت الآن أو صومالي كمدة أو صدن يسدح دقم النبات أي تحي أي دتك أو لن صدن دقم هل مردرين هل صبح درين ما أودي دق وأنت زو استأجتي أو ده ذي دور الشقف يا عدا بدلا مقام كرتو هديك وطن دجال عن كسم عيننا لاتني أفر سنوحي لسودي سال لاتني أفر مع الموضوع كبر بريسا ما أودي رأي دم الحوين فدرال أو يوم مساجد تحتاجن وهدا لرب صومالي وناك iyo doorasho qof iyo cod haday run ka tahay oo daacad ka tahay oo Ilaahay kula ogeeyay maxaa u diiday taas u diiday magdaa inaan baasha runta ka sheegna fiican sax wayes tii budlaan markaa waa diiday waxa tii budlaan ma qaban karto doorasho qof iyo cod waxa gelisay fowdo waxa gelisay khalalaaso okay dadkii budlaan waxa ba sameeyeen ba waa tanaasuleen waxa yiraahdeen dadkeen intay dhibaato soo gaari lahayd aan qorsheen dib uga degno oo baa la socota budlaan January 2024 waxay dib ugu laabatay doorashadii odayaasha ay soo xulayeen xilmaanada 66 kadib nisaas madaxweynaha lagu doortay shan sano hadda haysta madaxweynaha oo nadiif ah oo teerama cusub ayuu haysta waayay Soomaaliya marka aqliga oo martay su'aasha qof kasto Soomaali oo aqli leh inuu isweydiiyo ay tahay waxa Soomaaliya isla soconaysa mise way kala soconaysa Soomaaliya ma isku mid ah mise way kala duwan tahay haday Soomaaliya isku mid tahay meelna ma doorasho qof iyo cod laga qaban qaabinaya meelna markay qaban qaabsatay oo waliba dhaqaalihii ay u heshay ma loo diidaya in la isqabsiyaal raba isma qabsiin kara doodaas inuu nooga jawaab oo dadka Soomaaliyeed ka qanciyo ma rabo wuxuu rabaa inuu ma ku jiro ma arday masajidka madaxtooyada mikrofoon asagoo iska soo duuba dadka uu yiraahdo intaana idin sheega dhageysta u yiraah laakiin anagu waxa leena maya inta adiga noo sheegtay kaliya ma hay su'aalaan qabna ka badan waxa aad sheegtay ee madaxweynuhu banaankii ma su'aalaan ka jawaab leena Puntland doorashadeedu halaal ma ahayd markay qabsanayso doorasho qof iyo cod ha adiga Soomaali ma la jecshay qof doorasho qof iyo cod ha maxaa u diiday taa maxaa u diiday okay hadda federaalku waxa uu doorasho qof iyo cod rabaa jublaan waxay tiri justification command oo sheegay gudoomiyaha gudiga oo habdhowr hab maamuska ee baarlamaanka ee Jubaland wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod ay u diyaar garoobayaan presidential term ka madaxweynaha waqtigiis laga dhigay shan sano laga dhigay marka Soomaaliya misla soconay mis way kala soconay haddii isla soconay Jubaland waxay leedahay anaga diyaar aanahay doorashada qof iyo codka way sugeynaa laakiin waxaanu wasii qabsanayna baarlamaankeena waa coday dastuurka inuu bedelo u coday baarlamaankan awood u leh xaq u leh haddii tii xamar ka dhacday xalaal tahay Jubaland waxay leedahay tan Ismaaciil ka dhacdayna xalaal waa intaas aan rabo markii ay Soomaalidu fahmaan meesha waxa yaalo waxa soo oo ugu dambeyntii jeele maxay seekula muuqata arintan madaxweynaha dawladda Jubaland ee Soomaaliyeen arin waxay kula muuqata arin soconaysa inay tahay oo dawladda federaalka ay ka gaabsan doonto madama barashar iyo kala duwan ay federaalka haysata waqtiga xaadirka aadna waa maasan tahay marka waa idin mahadnaqayaa run ahaantii qofka hadda waxaan dhigi karaa oo si sheegi kara dadka siyaasadda madaxweyne axmedowba yani taageersan ama waa tiimka hadda yani jooga ee sida xusada la dhacsan waa si aan baliyan karaa sababtan oo ku sheegaya madaxweynaha marar badan sidada waxa waa maamulada marka la yiraahdo ama dalkeena marka la yiraahdo siyaasiyiinta ugu go'aanka adag markii la yiraahdo dadka dhan waxa ku soo dhacaya ninka la yiraahdo madaxweyne axmed madobe marka madaxweyne axmed madobe waa ku guuleystaas dhig kara doorashada ayadoo hadda sida hadda wax ku socdaan waa dastuurka maxaa la yiri sida uu sadcadal loo sharaxay
محكورة هذا وقت وقت يسرب وعنا وسرحكرا وحنو الدوركا وحنو الدوركا مركا أنا يقول مركا هذا الكي أما جودان حكوسو كوبي لها إن مدحوين أحمد مدوبي جو أنك سوقاتي إن سده هذا أنك ورقة بنا جو أنك هذا يعني إن ينو أنا كنت أحكي إن ينو فلتان كيس ينو برامج كان فلية أركي لكن إبن هذا أسبوعي كور أما هذا هبينا كور وحسي أجن هذا روسيسي ذا إيو وحيابا ماشي وحمرا إيو اللينكية ذا إيو مالاح كالدو ونو مدحوينة وحكادرين ديرناي مركا مدحوينة حمدو وحلانا يا حمبليو أنا غرب اللاوية مركو حلايا هاي قوليسا لانهاي إنت عطهاي ستنا إنتي سوماليس كي إيماني سوساس وهاي كالا إلالي إسلاين سومالي ويسو عابونتاي وري أنو إسلايني أو سوصو دباتين أو سوطة سنسك عاكورة توم أنجيري وكسو جوني هادنا وقت حاضر كاو حاضر قبائل لبادن أو هادنا فرورت أفق وجود وشالي ما تفصد أي هايستان عن شالي هي أي هايستان وشالي ليتي وما انت حقا صنو المركو حالينا مركا قبائل لها صوماليات يجب لنا قولا كان انت حرطة مدعوين كالعيلي هوشان الله كوفو ديان الله كوفو ديان لنا حاس شيخ نحالينا اسكوي الباب كي اسكحرو اذا يقوطا الله صوماليا اذا اللي قارب ينا تسكوضو اذا اللي قارب مدعويني قرن كاتهي اذا اللي قارب ينا حق اوسنتو اذا اللي قارب ينا وحيابها بحكولا ذا قارك اسكنابتو وحيابها عام كينا تكشقيس ساس ايان لنا هاي قوتان على يرسو مالنا وحالنا هفرحين دمع يقاونا يمكرف يقاونا يبينتي وما تسو مالنا شيء غير هكذا سكسو جوجو ذا ليه واقف عبد الله وقط بنتي سيم ما مو مرتان صورت قال ما تاين أحمد هو حكومة ديسا إني أرنتان أوفشو سيد الله سعوت ذلك ما يلعب بدنه كم يدولي وحاج جوجا شباب جوجا أو كتليه أليس وين معمول قبل الديدا بدن كود كهاي جبلان يكونفر قلبت يهير شبل يقل مدق بحكمة دي معمول قبل الديدا أليس توين وجدرا على الشباب أي كم يدين مركا أنا جو حيلة تهاي إلا أنت أي سومالي إسقى إيمانش أو نظام عدالة ده أو حمر كهير قلا وكجرايو إنا نيجيرين واحد بدن اللجوء هذا قبل هذا اللجوء إني سيجيرين أو سيد هذا حكوس عدان أي تهاي إن أنا لوجس يدارين مارتا كب كب كاس لغوصي وده ومارتا دتكو أي أحدان دت وحن وحي كوكورين كران وناجا كوكورين لكن أحالة أنا لوجس درين ساسي أنا قلت لكن هدي أن رأيني مركو يمادو دولت كورستي فرماجن واتي إسكود ده إني قبل هذا وير كوكا دور أي دبات إسكود ده هدي مركز توفدرال كم رأيني ويمادو ويرا دن تيز إيسي أنا ك أنا ربع إيو مارتا عبر كأني أنا وتن وحكو جمينا دور ده أنا عرض مو ورخصني حد ده نكسي ليدن تهيو مالنا أراضي قبيلة سعدان أودي شباب صور لابد بس عالم كنا أكيد جيسا عيدا كي أتمس أو مربنا أمني جهاينا أي كبحايان حد دلك حالة مارتا أقولي تمرك حافي عن فكس كنا النقطة لنا أمني جي يصيري حالة لو دجين لها إنه نقصا سيلة وقت وقت دعوة ديال أنت سبان كسو جبجبيننا وليس ياشي يو أن كو أن لي لنا عبد الله مؤمن يو يجله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.